godka iyo intaan laygu ridin iilka guradiisa jacaylkaagan gaarka ayaan iga gaboobay. Inanka gayaankaad usu maqlaya mise waa gayaan wada furan? Mar haddii gayaan layidhi cudba lama dhihi karo. Gayaankii yarkaan kala baxo gacalkii oo heedhe hal dardaalanoo aan gubtaan soo gudbinayay haddii calafku igu kaa gallado waa gadaan rabee aadna garabsi ii xulato iyo gaari kugu daaban gacanqaadka dibadii haddaan guri san weegaarno hoobaan haddaad ii gurtood gaabis noqon weydo kasha gogol haddaad dhigato ood gudasho maankayga oo xilkayga guudkaaga sunan garasho maamusto mar walba isag bay ku oransaa waayo ninku waxa weeyaan soomaaha qudradii ama hoggaankii oo aad xilkayga guudkaaga sunan garasho maamuusto gurgurshaasidiisii inaan guudka kugu qaado oon guda xaqaagoon xasdado guriga mooyaane ama garabka kaa joogsadoon guusha kula doono waa gadii haween lagu yaqiin gabadha soomaali garka iyo naftaan kuu hibeen gebi ahaantoodii gogol wada xariiriya ardaa gura la faaleeyo haya gaara hawraar gubeed gacalla mooyaane guhaad iyo miyaan odhan lahaa gini waxaad hifto haddaad geed harweynii tahay iyo geesu lagu faano annaga caladaadaan ahaan gooriya alle ayaane garwadeen waxaad iigu noqon geedi noololeede garaad iyo waxaad ii ahaan guurti dhaqameede ka gadaal alle haween adaad talada ii goyni godka iyo intaan laygu ridin iilka guradiisa jacaylkaagan gaarka ayaan iga gaboobay. Inanka gayaankaad usu maqlaya mise waa gayaan wada furan? Mar haddii gayaan layidhi cudba lama dhihi karo marka qof kastoo gayaan iskala xarki kara. واو اسبوعك يسوف يا عيسى حبيبي ما تكيش سما ما شاء الله صح ما عاد كش بسيط واحد كش بتحيل مفرم $10 بات كش بنكرتها شن بات كش بنكرتها شن يتون بات كش بنكرتها لبات هم بات كش بنكرتها